فرحت بندري ميا فرحت زائد وترن حفلة سجيني حفلة قالي وفن وحلا جبوني جوي قالي وعن قلد به ينبا من تبوح ذا أوسوغن ما إليس بما إفتن بميس قلبي غيشدن هكذا ودبر دك دبشي ذا تربان أتم هاك تسو من هاك لحن تنقوم بأهبر كلن أهلا بكم طلابنا الأعزاء وأهلا بكل معلم ومعلمة شاركنا في حفلنا الجميل. مرحبا بكل من شرفنا اليوم بهذا الحفل الكريم. لقد زاد حضوركم حفلنا رفعة وعلما فأهلا وسهلا بقدومكم. مرحبا بكل من أتى إلى حفلنا هذا وشرف بيت العلم الخاص. مرحبا بكل أعزائي في مدرستنا الجميلة ومرحبا بكم في أجمل الديار وأهلا وسهلا بضيوفنا الكرام بقلوب مليئة بالود والأخاء وتنبض بالمودة والمحبة بعدد الحروف التي ناثرت في الأرجاء وبكلمات مفعمة بروح الأخوة. أرحب بكم جميعا في هذا الصرح العظيم أمام النور الصادع في كل مكان. أرتوح برشدوا تسها حقها أرضيها وأرضيها تانو أحبرا دي أرضي وحنقضا كده عين لشا أما بقان جاهلة. أرتوح برشدوا أسل كيغا بنامبا ardaygu ma ahan inuu ilaado iskuul baan tagay wax baan baranayaa isla markii markuu meeshii maadanay inuu sheekeyo ama inuu macallimiinta kar waydsado ardaygu hawshu u imaado haduu garan waayo halka muxuu ka soo doonay maamuus qof loo dhigo mahad badan loo huro adduunyada mugeedana qofna lama masayn karo ma ogtahay ardayo inuu macalinka yahay ma ogtahay dadnimada taabahaaga nololeed tirsiga qofkaa tahay iyo taashka kugu xidhan sacabka qofka u huray inuu kuu tilmaamiyo tuse tuse macalinka yahay مرار بور بيسي دار دنبال ويان وقتيغو رجو دو غوشي دا شاق لغو داميا دا قالو هو عمي مركان دا كو عانك دا يودا ليش وحبي سحدا ارينا وحا لور ديك تار دن كيسا وانا قليه هدا تاي روح دبسا دا وحو دا هاي روح دا ها دك تياف كو هاي سمغلان اد كيسي هدا دو دلان هفيف تا لغو دغما وحا يلبو دا دكتين ايوني بدا نواركا رمبا قو لغو ديد بابين با وليغي لب دالين نفسي هو سوا دا حا دا كو موالا غطركا ايما كا لغا در قادر يكا قوت روح وحاكر دم معان دي لو وذاك تصبن دول كاقا لقوهن ما قربا لقودن لق ما قرن والور دين تاديك با على الله شبا أبوان كي دقن بلا سيدي كي دي مرتدا ديب سين تري عدميقا تحبو كي سنة كودا هاي باهيد عشر بديكتا ديل دير عرق لقو ما تقن عيارف كو لقو مدان دي با عدميقا وحبري دي حارة قدين عدقي أقوان في ديب سيدين دي كو دي آي نيقو تدار با دافي تعديد كتو سورتا دا فيلكا وحا او دادمي وحدا ما صوت في قرات كو ديري كلي إن ودافي ردد حالك وقيرك واخ دغاي للم سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم ما انت وما انت ود صبيم بدن قلبي قيل او ييو انكو تاميم بدن فرحة بندري ميا فرحة حفلة دانسو جيني حفلة قالي وفن وحلاتي بوني جوي قالي وعن تخرجنا تغرجنا بحمد الله يتممنا نالنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح بأجر الرفاق النوم وفي ليل وفي إصباح مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحة تخرجنا لنحسد ما زرعناه بكل نجاح فإن سألوك جامعتي فإسلامية
إسلامية علم تسامع قدرها الأمم ويمم شذرها النيم تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة ودي الأديار سادعة بفرحتنا مشاقشقة وحمر لبعض ما هذا علينا والدك قيمها بضاني كسو قيب قلع حفلة سواء تشيبي يا أرضي ذا ما أنت هلابال مرينا يو ee dugsiga kaalmaha ka galay oo tiradoodu dhan tahay 29 arday aan oo mar labaad waxaan idin leeyahay agood guuleysateen ardayda kale idin lamid yihiin waa guuleysan doonaan insha Allah ilaahay ifi aakhirbaha idin guuleeyo aan maanta oo taariikhdu tahay 13/9/2023 waxaanu ku soo gunaanadeena halkan xaflada maanta aynu furnay sanad dugsiyeedkeenii hore soo taxnaa 2022 ilaa 2023 ayaa maanta aynu soo xireyna inagoo soo furayna oo ku furayna maanta xafladeena cusub sanad dugsiyeedka cusub ee 2023 samamulku xiin ku sheegay tirada ardayda maanta la gudoosin doono jeesadaha ama abaalmarinta waa 29 arday sanadkii hore tirada ardayda imtixaanka dugsiga u fadhiistay waxay ahayd 1218 arday 1218 ka arday marka imtixaan la galo ardaydu saddex unbay u qaybsamaan arday kaalmagasha oo xafladan maanta ardayda ay nagu tala galay oo kala ah oo la abaal mariyo iyo arday dhexdhexaada oo iyagu darajada imtixaanka looga baahnaa meel dhexe gaaray iyo arday hooseysa oo darajadii imtixaanka lagu tala galay ka hooseysa saddexdaas uu ardaydu u qaybsamaan marka imtixaan la galo aad baan ugu hambalyeynaa ardayda maanta guuleystayaasha ee abaalmarinta la siin doono ugu dambeyn ardayda maanta munaasabadan loo yagleelay iyagana waxaan leeyahay hambalyo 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 abaal weyn baa gaadheen oo sanadkii aad soo gabagabaysateen ardaydana waxaa ka mutaysateen inaad noqotaan ardaydii ugu horreysay waxaan leeyahay maanta ardayda hambalyo barnaamijka in sidan loo sameeyo oo ardayda 29 arday iyo waalidiintooda wax loo siiyana dugsiga waan ku ammaanayaayo waxay suuglada isugu yimid jiray waalid ilmihiisu u jaahisad qaaday iyo waalid ilmihiisi aan u jaahisad qaadin markaasaa islaamaha marka la baxo xaynka la wada qabsanayo qaar baa ka dul ooyaya xataa walaa anigana maxaa layga soo qaadi waayay jaahisada laakiin nasiib wanaag ardayda halkan fadhidaayay waa ardaydii jaahisada qaaday waalidiinta halkan joogaana waa waalidiintii ardaydaasi ilaahay ka abuuray oo ka jeexay macnaha intii kalena waxay dareemayaan iyagana in maalin maalmaha ka mid ah halkan oo kale looga yeedhi doono anigoo munaasabadda ka faa'iideysanaya maadaama ay waalid badan iyo dad badan ay isu yimaadeen xaruntan aynu joogno ay hay'adda director gacanta ku hayso waxaa loogu talagalay caadiyan inaad idinkuna iska barataan 2000 oo arday ayay imika waxbarasho u fidisay 406 qof oo reer gabilaya ayay shaqo abuur u sameysay oo macallimiin iyo shaqaale hoosaad iyo maamul intaba leh oo gabilay kire ku celiya oo gabilay raashin ka iibsada oo gabilay biilkoo iyo masruufka uguna ay galaan ardayda waxyaabaha laga qaado xafiiska hay'adda director wuxuu ugu talagalay in hadhow toola mustaqbalka hay'adda haddii laga maarmi karo inaannu ka maarano anagu isbixinno haddii ilaahay yiraahdo oo carabaha wax soo bixinaya ee dugsiga dhisaya ee macallinka wax siinaya inaannu anagu intaanu isu tashanno iskuulo namuudajiya oo waxbarashadooda iyo tayadoodu ay korayso intaanu soo saarno hadhow toola ay iskuuladeennu noqdaan iskuulo istaberi kara oo isku filan waxaan odhan lahaa oo kaliya waxbarashadu saddex dhagax ayay u baahan tahay yacni waxa weeyaan maamul marka la helo ee la helo waalid ee la helo arday waxay noogu soo xigayaa wasaaraddii waxbarashada oo waxaan uga baahanahay iyaduna ina kaabta afarta hadii la helayo barti wax lagu baranayay waxa la helayaa waxbarasho wanaagsan alxamdulillaah waan helnaa waan haysanaa maamulkii waan haynaa alxamdulillaah ardaydii waalidkiina waa kaasoo ina garab taagan yihiin waxbarashadiina macallimiintuna waa diyaar macallimiin aad u wada wanaagsan manhajkii wax lagu baranayayna alxamdulillaah waan haysanaa kaliya waxaan doonaynaa inaan dadaalkeena meel isugu geyno dugsigan alirshaad ama kuwiid ardada kaalmaha hore galay marka labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiintii soo gaarsiisay heerkaas dhammaantood ee ka soo qayb qaatay heerkaas soo gaarsiiyey marka saddexaadna
waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta oo ay ugu horeeyeen hooyooyinka sida ay sheegeen macallimiintii halkan ka hadashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka dhammaan, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan halkan kolley canaan badan oo nalogu jeediyay, gaar ahaan ragga waalidiinta ah. Waxaan leeyahay waan isku noqon doonaa raggu inay maganaasa ka mid noqdaan maganaasa dee waalidiinta sida hooyooyinka oo kale ay uga warhayaan ubadka. Aad iyo aad baan waxaan ku ihi halkan uga qaadanay runtii dadaalka halkan. Waxaa sheegay Sheekh Cabdiraxmaan oo saddex dhadhaar bay wax ka samaysmaan. Saddexda dhadhaare uu sheegayna ka mid baynu nahay, oo waalidkii iyo macalinkii iyo ardayga. Cidda aan dardaaranka siinanaana runtii waa ardayda. Isduwiigu horeeyeena waa tilmaamay oo dee waalidiinta raggaas kolley xoog baa loo dhalilay. Dumarka waa dhiirigelinaynaa, kaalintay noogu jiraan waa kaalin muhiima. Aad baa u dhiirigelinaynaa, siina labanlaaban leenahay, ragguna ha dadaalaan leenahay runtii. Macallimiintana allah ka jisaay siiyo dadaalka ay wadaan. anigu hambalyaa sida haybad iyo salaan, salaan sida cadarka iyo cudka uu udgoon, salaan sida caanihi iyo meelabka u macaan, salaan buuraha culculus qiima iga la weyn, salaan sida wiil la dhalay qaali loo dhunkado, salaan aan gaagaxiyo gamashiyaan lahayn, ayaan idiin soo gudbina yaaye iga gudoo. macbuudkay uumay mahad baanu celinayaa, macallimiinta oo dhan mahad baanu celinayaa, maamulayaasiina mahad baanu celinayaa. iskuulkan irshaadna in yar baanu odhanayaa, iskuulka irshaad walee wuu ammaan yahay, caruurta idaa dhigata oo wan cadaynayaa, macallimiinta oo taya leh maamul qiimo badan, akhlaaqda ilaaliyo aadna loogu hubo, oo diinta u dadaala oo quraanka aan dayicin, aniga wuu deeqay inta kalana iga daran, ayuuna ka buuxsamine bulshayahay ogow. والتقدير والاحترام لكادر المدرسة وجميع المعلمين القائمين على تعليم الطلاب، وأتمنى التفوق الدائم لجميع الطلاب، وبارك الله فيكم وجعلنا وإياكم من الصالحين، والحمد لله رب العالمين. aniga ku hadlaya afka ururka TYO Talawadaag Youth Organization oo ah urur si mutadawacnimo uga shaqeeya gobolka Gabiley. aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladan qiimaha leh lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay fasaladooda inaan ka soo qayb galno urur ahaan. shaqsi ahaan aad bay qiimo igu samaynaysaa ardayda quruxda badan ee halka maanta aan arkayo HIC-da lagu gudoonsiinayo. sanada ka hor waxaan ka mid ahaa ardayda halka ka qaata jaysadee soo istaaga. insha allah anagu urur ahaan maanta waxaan halkan jaysad ka siin doonaa ardayga ugu dhibcaha sareeya ee dugsiga. aadna waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka dugsiga iyo ardayda qaadanaysa jaysaadka, dee ayaan aada u hambalyeynaynaa. waanu soo dhoweynaa insha allah xildhibaanada, iyana waan salaamayaa iyo marti sharafta kale joogta iyo waalidiinta. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.